heestana caawa sidoo waxa iska leh ereyadii laxanka qamar suugaani miskuna cabdifataax sabsab masnaad salaamaan. Heestan magaceeda waxa la dhahaa ka yaabo yaab dhammaystay. Heestan waa la yaab, bal waxaan rajaynayaa inay bulshaduna la dhegaystaan. Maya abwaan ka yaab dhammaystay qamar suugaani ayaa ka yaabo yaab dhammaystay. Garaaca wadnaha ka yaabay suntay
Thank you.